wareysiga oo maanta siiyay TV-ga caalamiga ah SBS Dr. Mohamed Yasi Hassan oo kamid ah saraakiisha sare ee Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa wuxuu ka hadlay qodobada aasaasiga ah ee kamid yihiin xadhig maalmihii uu dambeeyay warbaahinta qoraysa oo sheegay in la xiray. Sidoo kale waxa uu ka hadlay buugii uu soo bandhigay maalintii duraad ee Komishanka doorashooyinka. Ugu dambeyna waxaan wax ka weydiinay kalsoonida ay ku qabaan Komishanka doorashooyinka oo ku dhawaaqay doona natiijada rasmiga ah ee doorashada. Saacadaha inagu soo aadaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta dee walaalay ma xidhino waanigaas oo umada Soomaaliland iyo meel walba wala arkayo de waanigan kula hadlaya marka horta xadhig wax la yiraahdo ma jiraan wax dambi oo galay ama aan galay oo gaar oo laygu xidhaana ma jirto waxaasi waa waxyaabaha dadka propagandada iyo nacaybka iyo xaqdiga umada reer Soomaaliland ku dhex abuuraya ay baraha bulshada ku faafiyaan marka haba yaraatay xadhiga wax ka jira ma jiraan waddankaygana waxaan ku joogaa amni istiqraar sharaf qof xukuumadda ka tirsan iyo mid aan ka tirsanaynbana qof kasto oo isaragna si wanaag iyo sharaf leh ayaanu ku wada shaqeynaynaa waddanka waxaanu imin shaqo wadagto waddanka dee doorashaynu galay iminka tiradiiba socota komishankii dee wadigii ogaa waatanu buug soo bandhignay marka buugaagta kiyaanu soo bandhignay runtii komishanku markii hore mowqifkii istaagay dawidinkii arkayay markii dambena mowqifkii istaagay weydinkii arkayo de iyaga qirtay oo aniga lahaa buug iyagaale iyagii baana yeeshay muxuu ahaa iminkana waxaan rajaynaynaa wax waliba inay si fiican noogu dhacaan marka waxaan leeyahay aniga wax lay xidhanay ma jirto dambi laygu xidhanay ma jirto waxaan soo bandhignayna waxay ahayd mowqif xisbi waxaanigu aan leeyahayna ma jirto buug anigu aan meel ka soo qaaday oo keenayna ma jirto wax aan meel ka soo xaday oo ama aan soo qiyaameeyay oo aan keenayna ma jirto go'aan xisbi buu ahaa go'aankiiba xisbiga gaadhay go'aankii baanu soo gudbinay wax anigu aan gaar u leeyahay ama labadii mudane ee kalena ay gaar u leeyihiin xuseen wasiir xuseen cadiidi iyo saaxiibkay cismaan afka midna ma jirto go'aan xisbi buu ahaa marka taasina gudoomiyuhu waa kii ka hadlay halkaas aanu ma garanaysaa go-aankii gudoomiyaha ayuun baanu dee ku daynaynaa laakiin muhiimadda ugu weyne ka hadlayaa waxa weeye anigu airport aan tegayna ma jirto dhoofis aan dhoofayayna ma jirto runtaanan sheegayaa tigid one way baan ku yima backba mabaan haysaninba sabab aan u dhoofaana ma jirto annagoo hawshii ku dhex jira oo aan weli go-aan aanan qaadan yes shaqadaydii waan kasoo fasax qaatay laakiin dee waxaan ka tegi karaa uun marka ay arinta hawsha qaran ay inoo dhammaato hawsha qaranna may dhammaan weli dhexdaanu ku jiraa ma garanaysaa komishankii iyo wixiina sidii baa loo wada shaqaynayaa dee markaas waxaan leeyahay ummadda ilaahay ha laga baqo amniga iyo istiqraarka aanu ilaalinno anagu mowqifkaanu soo jeedinay mowqif xisbi buu ahaa laakiin qofku siduu u fasiranayo isagay jirtaa soomaad garan ama fasiraadaha dadku ay ka bixinayaan laakiin qofka hadalkiisu waa inuu cadaadaa hadalkaygu saasuu ku cadaa wixii la soo gooyayna waanu ma garanaysaa saasaanu ku daynaynaa muxuu ahaa hawshuna sidaa ayay ku socotaa meesha aan ka soo galayna wuxuu ahaa un arrinta buug ah buugguna waxa weeye halkaasuu ma garanaysaa ay ku qirteen iyagii haddii iyaguna waa ku ilaaha marka hore dee maxkamad baanu la tiigsanayna laakiin saasay ku qirteen hawshuna saasay ku soconaysaa ilaa ay hawshu dhammaanaysana dee saasaan laakiin waxaan anigu bulshada u sheegayaa in dembiga layska daayo waddankan amni iyo istiqraar baynu la doonaynaa qof aan la xidhin inaydaan oran waa la xidhin dembi aan la abuurin inaydaan abuurin dee anigu saas umaan wasiir haddaan su-aal kale oo mawduuca ka baxsan ku weydiino waxaa waqti kooban baa ka hadhay xilligii la rajeynayay lagu dhawaaqo natiijada doorashada haddaba kalsooni intee leeg baad ku qabtan komishinkan doorashada oo dhowr jeer aada hakiseen wada shaqayntiina ka dhexaysay taa waxaan u daynayaa waxaa jira xubno noo qaabilsan ma garanaysaa komishinka anigu shaqo kuma lihi xubnaha taa waxaan u daynayaa dadkii ku shaqada lahaa ayaa ka jawaabi kara meesha quran ka soo galay un waxa ahayd maalintii buugga la sheegayay buuggina sidaan un bandhiganay unbay noqotay markaa halkaa taasaan ku daynayaa laakiin wax kale oo xisbigu leeyahay ama komishanku leeyahay oo gelaya ma jirto waa arrin xasaasiya
مكاساس عن كدينياتا أدبا ما ستعرف. I thank you very much. مال SBS TV هرجيزة.